بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلان توعان او وناكسن دا وضيه لدلكين بمالكستو آد جوكتان هالكني ومرقاتي تي في كسو دوهاد برامشك فلانقين تا حكتا عالمك دا وضيه لوحاني دلين مركه هر عيد وناكسن كل عام وأنتم بخير برامشك نسيقار هايين او ايجينا اريمها فلسطين يوراركي يقدم بيي حالات دورة أيها الناس السعودية هسا هاتي مرك هربل عينو أجنو كمانان مسلمين حيا سلاة عيد الفطر جا وح أي كتو كذين مسجد كالأقصى بقولكن أوقف أيها وح أي ساكة سلاة عيد كوجين مسجد كالأقصى مجلة القدس دول كرير فلسطين حلي حالات أذك هل كاسكتة جنت هاي دقين علوسنا أي سعوتو ترى ده ما أنت كتو كتي مسجد كالأقصى ينواحي جيسا كسكو كمانان كلا أيها لجهر جوك سدي إني جاران مسجد كالأقصى عيدان کا اسرائیل ایا اینکه بدن شم بقول او ویرر کو قادی برتل ما میدیو کل دوون او کیا لمرین کا گزا حال کاس او ای کد لین سگال ایو لحدن فلسطینینا او ای کد جران تدبی ایو تمن عرورا ایو تدبا هاوینا کنا داوعین سدح بقول سیدید ایو سیدیتن کلی گوتو اینکه القسام گرب کا ملتری داق داقاق او حس کا عابین تا اسلام کا حماس وحای دقیین مگالوین ایو دکسیمو او دو مرین کا گزا iyago oo gantaalo gaaraya 130 ku garaacay sidoo kale waxa xajira gantaalo kale oo kumanaan gaaraya oo lagu garaacay dhulal kale oo yuhuuddu gacanta ay ku hayso sida Tel Aviv iyo deegaanka kale iyago oo ka jawaabaya burburuntii daarihii cadceeda ee bartamaha magaalada Gaza iyo dilkii loo geystay hoggaamiye Bassem Issa iyo asxaabtiis halka mas'uuliyiinta ay ku dhawaaqeen dimasho iyo tiro badan oo dhaawaca afayeenka ciidanka Israa'il ayaa dhankiisa sheegay in ciidamada cirka Israa'il ay bilaabeen in ka badan 500 oo duqeyn cirka oo ay bartilmaameed gaar ah ay leeyihiin isla markaana ku bartilmaameedsanayaan Hamas iyo Islaamig Jihad ee Mareykanka Gaza afayeenka ayaa inta ku daray in ciidanka Israa'il ay darbaaxo culus ku dhufteen awooda gantaalada ee Hamas waa sida uu hadalka u dhigay isla markaana ay bartilmaameedsadeen tiro ka tirsan ciidamada Hamas ciidanka Israa'il ayaa ku dhawaaqay waabirigii qamista in ilaa iyo 1500 oo gantaal laga soo tuuray marinka Gaza ay ku dhaceen magaalooyin kala duwan oo gudaha Israa'il ilaa iyo hadda 7 qof ayaa lagu dilay gudaha Israa'il sabab la xiriira weerarada oo sii cuslaaday gantaalada ay Hamas ka soo rideen marinka Gaza goor hore oo shalay ilaa iyo habeen hore ah waxa ay ka dhawaajiyeen seeriyada koonfurta iyo bartamaha Israa'il waxaana taas ay keentay qalqal xoogan in uu soo wajaho dadka Israa'il dhinaca kalena ciidamada gumeysiga Israa'il waxa ay xoojiyeen duqeynta ay ku hayaan dhowr goobood oo ku yaala marinka Gaza maalintii afraad wariye ka tirsan Al Jazeera ayaa soo sheegaya in madaafiicda Israa'il ay ku dhacayaan ilaa iyo hadda deegaano dhowr ah oo Beit Hanun uu ka mid yahay oo waqooyiga marinka Gaza ah halka diyaaradaha sahankana ay duqeyeen guri ku yaala xaafada Al Rimal galbeedka magaalada Gaza diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa duqeyay xarunta bangiga qaranka Islaamka iyo goob ay ku sugan yihiin kooxaha Falastiiniinta ee Rafah oo ku taal koonfurta marinka Gaza ciidamada Israa'il ayaa ku dhawaaqay inay weerareen in ka badan 600 oo bartilmaameed oo ku yaala marinka Gaza ilaa iyo markii uu bilaawday iskahorimaadka socda maalintii afraad waxayna xaqiijeen inay diyaar u yihiin suurtagalnimada inay fuliyaan dhaqdhaqaaq dhanka dhulka ah kadib markii ay ballaariyeen howlgaladooda wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxay ku dhawaaqday in meedadka muwaadiniinta loo wareejiyay isbitaalka Shifa kadib markii ay ku nafqabtoobeen gaaska sunta dadka ka ilmeysiya waa dadka qaarkood waxaana ay xustay in dhibanayaasha duqeynta Israa'il ay sababeen 96 qof oo shahiida oo ay ku jiraan 17 caruur ah 6 haween ah iyo dhaawaca 388 kale diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa duqeyay taawarka Al-Shurq oo ku yaala bartamaha magaalada Gaza gabi ahaantiina waa ay burburiyeen burburka taawarka ayaa waxyeelo baaxad leh u geystay dhismayaasha iyo dukaamada dariska la ah munaaraduna waxa ay ka kooban tahay tiro xafiisyo warbaahineed oo ay dheer tahay shirkadaha iyo xafiisyada maamulka diyaaradaha sahanka Israa'il ayaa gantaal digniin ah ku garaacay aagga hareeraha munaarada ka hor inta ay san bartilmaameedsanin gootada Ciise ad-Diin al-Qazzam iyo gootada al-Quds waxay sheegeen waabarigii maanta in ay gantaalo ku hayeen Quds oo la haysto Tel Aviv iyo magaalooyin badan oo Israa'il ah halka dhawaaqa digniintana laga maqlay maanta waqooyiga Israa'il markii ugu horeysay waqtigan tan iyo bilowgii weerarada halka ciidanka gumeystaha Israa'ilna ay xoojiyeen duqeymahooda cirka iyo madaafiicda meelo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza
waxayna ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen laba bangi oo adeeg u fidiya dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Islaamka. Bayaan is-xigxigay oo ka soo kala baxay guutada Al-Qassam, garabka militariga ee Hamas, waxay ku sheegeen in duqeeyeen magaalooyinka Tel Aviv, Jerusalem, Ashdod, Ashkelon iyo Kiryat Gat oo koonfurta Tel Aviv, kuna dhaceen dhowr gantaal. Guutada Al-Quds, garabka militariga ee jihaadka Islaamiga, ayaa sheegay in ay ballaariyeen weerarkooda iyaga oo bartilmaameedsaday Tel Aviv iyo aago kale oo gantaalo fara badan ay ku garaaceen. Labada garab ee militari ayaa sharaxay in gantaalka uu qayb ka ahaa jawaab celinta duqeynta sii socota ee xarumaha rayidka iyo sidoo kale dhismayaasha marinka Gaza. Garabka militariga ee jabhada dimuqraadiga ee xoreynta Falastiin ayaa sheegay inay gantaalo ku garaaceen iyaguna magaalooyin iyo goobo Israa'iil xuduud la leh oo Gaza ah. Wariye ka tirsan Al Jazeera ayaa soo sheegay in 5 Israa'iiliyiin ah lagu dhaawacay magaalada Beit HaTikva, bariga magaalada Tel Aviv ku taal, kadib markii ay ku dhaceen gantaalo ka yimid Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa daabacay muuqaal muujinaya dhawaaqa digniinta marka lagu daro garaacis toos ah oo lagu qaaday guri guri. Muuqaaladan ayaa muujinaya iskudaygii Iron Dome-ka ee ahaa in uu ka hortago gantaalaha iska caabinta cirka ee Tel Aviv. Wakaaladda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in mid ka mid ah gantaalada uu si toos ah ugu dhacay guri ku yaalla Raishon. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa isna sheegay in 3 Israa'iiliyiin ah la dhaawacay iyaga oo u cararaya goob gabaad ah. Marka wadarta guud la isku daro, ilaa iyo hadda Israa'iil waxa ay xaqiijiyeen inay ka geeriyootay 7 qof oo hal askari uu ku jiro, laakiin waxaa badan inta ay qarinayaan. Haddaba daawadeelaan u duceenno walaalaheen Falastiin. Daawadeel intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka inta aynu qaybta midda xigta ku kulmi doono nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kayo ana kehri ka ka te mangi.